wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Hirshabeelle dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Axmed Nuur Sheekh Maxamed iyo kormeer shaqo ka saaday wadooyinka magaalada Baydhabo ku dareeran soo bileeran waybana wasiirka wasaaradda howlaha guud dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kormeerka ku weelay gudoomiyaha gobolka Baaya Ali Wardere Abdurrahman iyo injineerada wasaaradda howlaha guud waybana wadooyinka xaafado kormeerka ka saadan yohana xaafada Horsada Bardaale oo reedaniso iyo bileerin ku daran iyo wadada suuq qudaarta magaalada Baydhabo oo reedaniso bileerin la kasoobe meelin way boojidka suuq qudaarta magaalada Baydhabo oo bulshada si ishalqaan ka dhisidaan kureed markii dhibaatooyin badan iyo bulshada kala kulantay iyo waliba go'aan sanad reedaniso iyo kasoobiyaan waliba geeki eta to ka faanahayaan dhismo wadadon suuqleyda meeshan waa ku dhib qabnay waa raaysanay alxamdulillah waxa way meeshan dhiiqay ahayd dhagax faniinaayo baabuurku nagu soo halgaada waxaan ku iraahdaa dhiiqada wax walba dhibaan ku qabnay alxamdulillah hadda waa raaysanay wixii noo dhisayna waa u duceynayna intaas kulada wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Hirshabeelle dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya intuu kormeerku ka jaray bulshada xaafado Baydhabo oo ku xog wareysaday sidii xaaladii iyo sidii aan ka qanacsanin reedan bileeriyo kala kuwada wadooyinka magaalada Baydhabo kormeerku markii uu dhamaaday waliba wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Hirshabeelle dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Axmed Nuur Sheekh Maxamed iyagoo soo warbaahinta Koonfur Galbeed aan ku warbay wadooyinka geeki kormeerka ka saadan walibana bulshadu san ka baaqay inta ka shaqeeyaan horumarka iyo reedanisoka magaalooyinka Koonfur Galbeed khaasatan xaafadaha Horsada iyo Bardaale oo shaqo aad muhiim u ah bulshada gobolka jidad la xayiray oo aan shaqaynaynin in badan xaafadaha soo godan wax walba godan ka aha ayaa soo kormeeray shaqo aad iyo aad u baahan leh ilaa 3 wado oo muhiim 4 wado oo muhiim ah oo hawlgal muhiim ah gobolka sameeyay runtii arinta ayada ah waa arin lagu farxo oo dib noloshii bulshada iyo dhaqdhaqaaqii iyo geedi socodkii magaalada iyo bilicdii iyo caafimaadkii guud ahaan qayb ka qaadanaysa kuwaas oo la doonayo hadii alla idmo in markii la hagaajiyo la dhiso oo nolol buuxda laga sameeyo runtii markii hawsha culus ay dhacayso culays badan baa waxa ku dhacaya bulshada qaar awal hore wax ku dhisatay si dawladnimo la'aan ah si aanan wax adeeg bulsho oo shaqaynaya wasaaradda howlaha guud oo jirta gobolkii oo aan active ahayn waxa ku dhismay nin walba meeshuu rabay iska dhistay nin walba meeshuu rabay iska degay marka taa markay tahay arrin xanuun kulul oo khaasatan dad masaakiin ah inay xoolahooda galiyaan meelaan ku habboonayn oo jidka ah haddii laga dumayana ay meel cid ku soo dhacayaan ay jiri karto arrinta iyada ah runtii annaga iyo gobolka guud ahaan waxaan u saari doonaa iyo maayirka magaaladaba guddi wada jir ah oo soo qiimeeya dadka tabarta yar suuqa qudaarta ku taala oo ayaduna aan hadda ka hor dhagax dhignay hawsheedana si isxilqaan ah ay u sameeyeen ganacsatada iyo dadka deegaanka ku leh suuqa wadadaas hareeraheeda hawsha ayada ah runtii hawl uu gudoomiyaha gobolku ku amaanan yahay oo isagu had iyo habeen uu u taagnaa ilaa min bilow ilaa min dhamaad una lahaa fikirkeeda iyo taladeeda dadku intii ay ku dhex jiri lahaayeen dhiiqo intay ku dhex jiri lahaayeen xaar intay ku dhex jiri lahaayeen wasakh dabaqyo intay dhisteen deedna nolol ayna ku haysan caafimaad daqsiga iyo qashinka iyo wuxuu isdux yaalaan ay tahay inaan arinta ayada aynan ahayn nolol intii laga kaco wax la isku darsado la sameyn karo waa la tijaabiyay maanta marka waxaan aragnay suuqi dumarkii oo meel nadiif ah oo maalinkii hore aan dhagax dhigaynay waxa daqsiga iyo qarmuunka iyo dhacaanka iyo qashinka iyo qudaarta sanka adoo haysta xitaa aadan nolol ku waxayn karin oo meel nadiif ah ku ganacsanaya oo hawada haystaan iyo dhaqaaqsaas maamo kamid ah maamooyinka iyada waxay ii sheegtay oo runtii dareen lahayd
maalin maalmaha ka mid ah iyadoo meesha iyadaa ku ganacsanaysa baabuur meesha socda dhagax weyn oo uu soo tuuray inuu feeraha kaga dhacay oo laba lafood ka jabeen ilaa xadkaas meel laba ahayd maantana meel dadku ku nool yihiin oo bilcdeeda la weeyay Faisal Dhaay Hussein Radio Television Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo